isla mar ahaantiiba burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ku soo wareegtay muddo dhan 28 sano kadib xorriyaddii Soomaaliya dib ay u heshay markii burburkii kadib laga soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa bilaacda dib u soo laabanaysa sida hadda xeebta Lido aan ku suganahay looga magac daray Mombasa Yarey saakiibo Jimcaha ku beegantay taariikhda 3 bisha 3 2018 ayaa saaki magaalada Muqdisho ka soconaya xeebta Lido baashaaka damaashaadka lagu yaqaan xeebta Mombasa oo la soo wareejiyay xeebta Muqdisho hada sida diidaanba waxa ciyaalka lagu tababarayaa mooto iskaaf si ay u raaxaystaan maalmaha Jimcaha dadka Jimcaha waa maalinta kaliya shaqada ay fasax kaliya inta kala dadka Soomaaliya ay shaqeeyaan shaqada kadib ay u raaxaystaan magaalada Muqdisho damaashaad iyo baashaalba ay soo durba markiiba u soo tagaan maalinta Jimcaha xeebta aan suganahay ayaa degmada Cabdilcasiis gaaraan xeebta Lido saakiib barsaad diidan xeebta waa buuxdaafay shacabka Soomaaliya حتى magaalada Muqdisho ayaa dhismaya sidii burburkii lagu soo laabtay in xamil weyn loogu leeyahay in caasimada Soomaaliya ay ugu dhisto dawlad rasmi ah maalinta Jimcaha ayaa soo taagay 1 milyan qof in ka badan damaashaadka xeebta Lido ayaa aad loo shaqeeyo sida diidaanba doomanka Malaayga lagu gaari jiray ayaa hadda laga sooray doomanka dalxiiska lamada Soomaaliya xeebta Lido ayaa dib u laabanaysa xorriyadeeda markii Maxamed Siyaad Barre waxaan saakay inta joogto u sheegay in magaalada Muqdisho xorriyadeeda ay soo laabatay inta joogtooy dib u soo laabtay caasimada
هذا يمكن بينه كلمة جديدة. لو أنت كيف كان قال